wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in goobaha laga soo galo dalka ay dhigtay ka hortagga shaqaale u tababaran xanuunka coronavirus. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliland u faahfaahiyay sidii uga hortagi lahaa xanuunka coronavirus. sida aan ugu diyaar garownay cudurkan hargabka shiinaha loo yaqaano dadka intooda badan coronavirus ay u taqaano anu ka hadli maayo ma doonayo inaan ka hadlo coronavirus waxay tahay dadka iga dambeeya in badan ka hadli doona laakiin anu waxaan gudbinayaa uun saddex arrimood weeye ta koowaad cudurrada noocana waxa la og yahay in lagaga nabad galo dhibaatadiisana lagu yareeyo hadii uu dhaco arinta ugu muhiimsan wax weeye ummadda oo wax la baro oo loo sheego la wacyi geliyo waad maqasheen hore waa suuragal waxay tahay in raadiyaha aad ka maqli jirteen fariimo caafimaad wax kasta oo la sameeyo si kasta oo aanu yeelo waxa ugu muhiimsan waa fariimaha caafimaad si bulshadu u wada maqasho waxa weeye ta ugu horeysa waa wax dhaqan inoo ah oo shanta sanaadood aynu tukanayno aanu sameeyno waxa weeye faraha oo si joogto ah gacmaha oo loo dhaqdo si joogto ah si adag oo la iskaga kariyo hilbaha gaar ahaan hilibka xoolaha digaaga kalluunka beedka iyo wixii la mid ah ta saddexaad oo ah hadii qof aw dareemo xumad iyo qufac inaanu tagin meelaha dadku ku bulshadu ku badan tahay sababta meelaha waa lagu gudbiyaa waxa qofkaasi lagu la talinayaa in aanu tagin sariibadaha suuqyada waaweyn ee dadku ay ka buuxaan iyo hadii ilaahay ku roon yahay iskuulada oo kale xanuunkani markii aynu ogaanayba wasaaradda caafimaadku way ka hawl gashay iyada oo uu dhiiri gelinayay madaxweynaha qaranka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bilowgii ugu horeeyayba qayb kala qaatay lana tagay meeshii ugu horeysay ee aynu doonaynay inaynu shaqaale geyno ahayd madaarka Hargeysa waxa kale oo madaxweynuhu uu ka qayb qaatay taageero dhaqaale oo wasaaradda ku biiriyay si ay xanuunkan ay wacyi gelintiisa iyo ka hortagiisa iyo la dagaalankiisa ay qayb uga qaadato qayb laxad la uga qaadato aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynuhu yaani sida uu hagar la'aanta ah ee ula shaqeeyay wasaaradda horumarinta caafimaadka dhinaca kale wasaaraddu waxay bilowday inay markiiba samayso guddiyo heerarkoodu kala duwan yahay guddi managerial oo wasiirku jeergareynayo guddi technical ah oo agaasimaha guud jeergareeyo oo shaqeeya oo maalin walba iswareysta waxa kale oo ay wasaaraddu bilowday in xarumo la satalgareeyo gaar ahaan meelaha entry point-ka la yiraahdo in laga soo geliyo madaarka ayaa shaqaale la dhigay sidii horeba la idinku sheegay wajaale ayaa shaqaale la geeyay halka laga soo gelayo iyadoo mahad celinayna immigration-ka oo nala shaqeeyo law yacdo iyaan shaqaale la geeyay lana tababaray berbera ayaa sidaas oo kale la geeyay barigana meelo kamida waxa la geeyay meelaha entry point-da shaqaale tababaran markaan waxa la garanay mar walba waxa haboon in looga abtiriyo halkii ugu dhow dadahanya ugu dhow waxaana soo maray sida uu sheegay Dr. Bashiir cudurkii ahoolta qalana maqasheen ahaa hargabka shimbiraha waxa ku xigay hargabkii doofaarka waxa ku xigay hargabkii geela kana hargabkan shiinin baa leeyahay magac buu hadda yeelan doonaa coronavirus ka leeyahay COVID-19 lagu magacaabo isagoo nooc hargabkaas la mid ah laakiin uma lihiin awood adkaysi uma lihiin wuxuu ka soo gudbay waxaan ahayn dad imanka dad ku dhex wareegaya marka waxa ugu muhiimsan waxa ay weeyaan sida looga hortagaa waan la sheegay waxa weeyaan nadaafadda gacmaha iyo sankooda qofkii ufaacaya wixii uu qaban lahaa inta ka dhowra iyo meelaha dadku badan yahay inta kan qof yara xanuunsanayo iyo qofko isagu naftiisa dadka kale ka dhowra cudurkii qaadsiin Cabdiraxmaan Ibraahim dalka TV Hargeysa.